waxa kala dhacday nin sheekhaba wuxuu wacdiyay dad buu wacdiyay deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqo ula baxday waxa sheekh wax kala anuma haysto anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka yani ka kooban ayaan haystaa kaasaan anigu dar ilaahay ula baxay markii uu sheekhi qaaday dahablaha u geeyay faska iyo waa la kala saaray dahabka si loo miisaamo faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tagay warqad sixir ah oo qoran faraatigii warqad sixir ah deedna waa la qariyay talaasintii wixii sheekhi markaa uu gubay sixirkii maalin dambuu sheekhi markaa khudbad akhriyay wuxuu ka waramayaa xaaladii uu la kulmay gabadhiina way dhageysanaysaa khudbadda gabadhii baa markaa sheekha u timi waxay tidhi sheekhow ilaah baan ku dhaartay maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horreysay toban sannadood aniga iyo sawjkay uu sariir kumaanaa wada seexan bay tiri 10 sannadood waana maalintii la ii soo hadiyeeyey kaatunkaa laga bilaabo sixra tafriiq buu ahaa markii ay kaatunkii sadaqo ula baxday baa ilaahayna farajkii uu keenay